nabiga kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan garoonka Old Trafford ee gudaha dalkaas Britain ayaa la soo wariyay inay durba xiriir la sameeyay toobri hore ee kooxda Real Madrid toobri Zinedine Zidane ka gadaal gool darada la yaabka lahayd ee kooxda Manchester United ee ka qaadatay nabiga kubadda cagta West Ham United shalay galab taas oo 3 gool iyo hal iyadoo ku dharbaaxday kulan ciyaareed ku tirsan isbuuca toddobaad ee horyaalka Premier League dalka England Manchester United ayaa la sheegay inay xiriir toos imi kala sameysay hoggaamiyihii hore ee kooxda Real Madrid ninka reer France ee Zinedine Zidane oo doonayso inay ka dhigto bedelka toobaraha imi kala lagu kacsan yahay ee Jose Mourinho ee u dhashay dalkaasi Portugal kooxda Red Diffliska ayaa la sheegay inay ku gudajirto bilowgi ugu xumaa taariikhda ee horyaalka tan il 28 sanadood kor kadib markii ay ku habsatay guuldarada saddexaad gaar ahaan kulankii Hammersley ee la ciyaareen oo si xun markaa loo galay kooxdani waxaana tani cadaadiska ku sii badisay toobaraha imika gacmaha maran ee Jose Mourinho kooxda United ayaa xil ciyaareedkan la soo wariyay inuu hareeyay buuq gudaha ciyaartoyda iyo macallimiinta iyadoo ay ugu dambeysay inay markaan isku fiicneyn toobaraha kooxda United toobara Jose Mourinho iyo xiddiga kooxdaasi lacagti qaaliga ugu fadhiya ee Paulo Pogba oo iyagu ku murmay gudaha toobarka kooxda waxana la hadlayaa in toobara Jose Mourinho imika xaaladiisu aanay markaa wanaagsanayn gaar ahaan saacadii ka dambeeyay gool dadii la yaabka lahayd ee West Ham United ay ka qaateen BN Sport ayaa ku warameysa in kooxda United ay imika ku gudajirto wadahadal toos ay la furto toobare Zinedine Zidane taasoo la aaminsan yahay inuu noqon doono bedelka toobare Jose Mourinho Zidane ayaa isagoo bishii May waxuu ka tagay kooxda Real Madrid kadib markii uu 3 xil ciyaareed dhameystay isla markaana u qaaday inay 3 koob oo Champions League waxaana todobaadkii inuu ka soo gudbay oo ku sugnaa gudaha magaalada London isaga iyo xaaskiisa iyadoo kadib la sheegay in luqadda Ingiriiska uu imika bilaabay inuu barto xiddigii hore ee xulka qaranka dalka Faransiiska macallimu Zinedine Zidane ayaa imika loo badiyaa 99% inuu sitada u qaban doono Old Trafford kooxda ka dhisan waxaan arintaas imika soo dadajinaya guuldarada saddexaad ee ku habsatay kooxda Manchester United kulankii West Ham United ay ku xasuuqday 3 gool iyo hal laabka hoggaamiya kooxda kubadda cagta Chelsea gaar ahaan dhanka wararka ka ciyaara Eden Hazard ayaa isagu sheegay inuu mar doonayay inuu isaga dhaqaaqo kooxda Stamford Bridge ka dhisan ee markaasii Chelsea isagoo doonayay inuu ku biiro horyaalka dalka Spain Hazard ayaa isagu qarin in mar uu doonayo inuu u ciyaaro kooxaha Real Madrid ama Barcelona midood aad ayaan u daneynayay buu yiri in Real ama Barca midood aan u tago laakiin ka tagitaankii Cristiano Ronaldo uu ka tagay garoonka Santiago Bernabeu ayaa xiddigan reer Belgium waxay ku riixaysaa fursadna u seenay inuu noqdo bedelka xiddigaasi isla markaana kooxda caasimadda ka dhisan uu markaas dhigto 22 jirkani ayaa isagu ugu dambeyntii lagu guuleystay in lagu celiyo garoonka Stamford Bridge kadib markii uu dhamaaday koobka kubadda cagta adduunka waxaana imika aad isugu wanaagsanaadeen hoggaamiyaha cusub ee kooxdaasi ee u dhashay dalka Talyaaniga toobare Maurizio Sarri hadii aad rabto inaan kuu sheego runta wixii ka dambeeyay koobka kubadda cagta adduunka aniga waxaan go'aansaday inaan isaga tago halkan waxaan ku riyoonayay in mar uun aan ka ciyaaro dalka Spain ayuu Hazard u sheegay PT Sport kadib waxay la hadlay boorka ugu sareeya ee naariga iyo macallimiinta waxaana ii sheegeen Hazard waxaan doonaynaa halkan inaad sii joogto hadii aydan doonaynin inaan halkan ka dhaqaaqo waan ku faraxsanahay inaan arrintiina yeelo ayaan aniga jawaab uga dhigay ayuu yiri Julian Hazard oo markan sheegaya inuu isagu aqbalay inuu fikraddiisa bedelo oo Stamford Bridge ku nagaado Eden Hazard ayaa hadda 6 gool ku hoggaaminaya marka loo eego goolalinta horyaalka Premier League dalka England isla markaana Chelsea ayaa dhanka horyaalka u dhaliyay 6 gool oo ugu dambeeyay goolkii uu ka dhaliyay nadiga kubadda cagta Liverpool kuna ciyaareedkii horyaalka EPL ka dalka England ee habeenkii xalay dhacay kaasoo barbardhac gool iyo gool ku dhamaaday waxana xiddigan caalamiga uu sheegay in hadda uu nagaaday isla markaana ku faraxsan yahay inuu helay macallin saaxiib gaar isagu la oo aad isugu wanaagsan yihiin waxaanay tani meesha ka saaraysaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Madrid in bisha January ay markaa helaan xiddigan caalamiga ee xulka qaranka dalka Belgium iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ee Eden Hazard Lionel Messi oo hoggaamiya kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhamaadka ciyaarta kadib saxaafadda dalka Spain u sheegay in kooxda Barcelona daaficeedu u baahan yahay inuu isdhiso ama uu markaa horumar u sameeyo waxa uu sheegay Leo in daafaca kooxda uu yahay mid qalqal markaa ku keenaya in aanay ciyaartoyda qadka dhexeeya ku weerarku aanay xitaa weerar markaa tigi karin waxaana uu aad u dhaliilay hab daaficeedka ciyaartoyda dambe ee daafaca ka ciyaarta nabigaasi kubadda cagta ee Barca waa saacid tii zeeb ku idin leh subscribe dhaha channel kan si aad ila socoto hadba bi xilahay isma qoys kama dirgi
bixin lahay ismaha qoys kama degin sida dhul duran kugu beefsan lahaa.